السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كل أنتي وأنا أحسن كونسو دواد برنامج كنا تيم فوكس وان ديرد كسر دون كوحدة إنتر ميلان بدن داود دي آتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نوسار صاحب بدن جوكتو دنا وحيرا مقال كان نوشر قرية إنتر ميلان وحي كمتيا كوحا يرب وعان سنسدو كالتن والنادي وقول استتاني أسر هذا حل عرادك دواي مركو هذا كبلا ونا معلومات كدب عنا كدق على إنتر ميلان كارنت أفرت ونادي كجرتا كوحا الدين وقيمة سريان سدهات الشبكة فوربس كدي وانقشان إنتر ميلان تيم فالو وحال وقيمة $743 million ka Mareykanka waxaan iska leh kambaniga lagu magacaabo Sanning Group ee dhankaasi China laga leeyahay waxaana madaxweynaha wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Steve Zanga kooxdan waxay ka dhisantay gudaha Talyaaniga dakhligeedu guud Inter Milan 12 bilood ugu dambeeyay wuxuu gaaray soo gala kooxdan $783 million ka Mareykanka dakhligeedu ku shaqeynaysan waa $13 million ka Mareykanka lacagta dabcan income ka nadiifka ah sidoo kale kooxdan waxay sameeyay 800% kobaca dhanka dhaqaalaha ah bal markaan aan soo qaadanay profiling kooxda Inter Milan koobkii qaaday ciyaartoyda ku sugan iyo soo kaleeto macaanka hoggaaminaya waxyaaba kale dheeraadka ah Inter Milan waxay qaaday 3 jeer sida uu diiwaan gashan koob koryaalada Yurub 19 jeer waxay qaaday iskooda taamuriyalka Talyaaniga 7 jeer waxay qaaday koob Italia 5 jeer waxay ku guuleysatay tartanka loo yaqaan Super Cup ka Talyaaniga koob kale muhiimna kooxdan way qaaday ciyaartoyda xilciyaradkan ku sugan waa 28 ciyaartoy squadka guud ee Inter Milan ciyaaradii saanda waxay u dhaxaysaa 28.9 ciyaartoyda Inter Milan ku sugan oo xilciyaradkan xoralkooda kala duwan loogu yeer national team playerska 28 ciyaartoy ciyaartoyda ajaanibta ku sugan Inter Milan dhinaca kale waa 19 ciyaartoy ama lixin isdeed boqolkiiba ciyaartooyda Inter Milan ku sugan waa ajaanib garoonka kooxdan ku ciyaarta waa Giuseppe Meazza ama San Siro qaadkiisana waa 75,983 waxaa laga hadlaa kuraasta caadiga ah laakiin capacity guud garoonkan 80,000 sare uu dhaafay markii lagu daro mararka qaad dadka istaaga dabcan ku daawadaan oo full capacity hadii istaaga la xisaabiyo saaxiibada qiimaha badan bal markaana soo qaadana waa kuma tobaran Inter Milan hoggaamiyaha macallinka dhalinyarada lagu magacaabo Simone Inzaghi xagaagan kooxdan la wareegay wuxuuna kala wareegay Antonio Conte waa afartan shan jir talyaani ee kaas oo dabcan Inter loo dhiibay 3 Juun sanadkan 2020 koo qandaraaskiisana wuxuu ku eegay 3 Juun 2023 bal markaan soo qaadana ciyaartoyda Inter Milan ku sugan 10 xidig oo qiimaha sareeyaan kaalinta koowaad waxa ku jira shaki la'aan Lautaro Martinez Argentinaskan 48 jirka ah waxaa lagu qiimeeyaa €80 million sida haatan shabakad transfer market ku diiwaan gashan Nicola Barella ku xigo talyaani 48 jir asigana waxaa lagu qiimeeyaa €65 million Milan screener daafaca ka ciyaara dabcan Slovakian kan 68 jirka waxaa lagu qiimeeyay €60 million waxa la mid ah Alessandro Bastoni daafaca ka ciyaara Talyaani 22 jir ah oo asna lagu qiimeeyay €60 million halka dabcan ninka lagu magacaabo Steven De Vrij lagu qiimeeyay si diiwaan gashan €100 million waana 98 jir kaalinta lixaad waxaa ku jira Christian Eriksen oo dabcan wadna xanuun ku dhacay haatan Inter Milan aan u ciyaarin laakiin kooxda ka tirsan 98 jir lagu qiimeeyay €40 million kaalinta dabaad waxaa ku jira Marcelo Brozovic oo Croatians 28 jir ah oo lagu qiimeeyay asigana €40 million halka dabcan Hakan Çalhanoğlu uu ku jira kaalinta sideedaad waxaa lagu qiimeeyay Turkishkan €35 million waa 27 jir xagaagan ka soo qaatan AC Milan Joaquim Correa liiskan soo galaayo oo asigana dabcan lagu qiimeeyay sida haatan u diiwaan gashan €30 million waa 27 jir Argentinas Lazio ka soo qaateen ugu dambeyntii liiskan waxaa soo galay ciyaaranka lagu magacaabo Denzel Dumfries Hollandiskan 28 jirka PSV ka soo qaateen xagaagan asigana waxaa lagu qiimeeyay €17 million markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan xagaagan kooxda Inter Milan ciyaartoydu ku soo beereen iyo kuwa ka tagen ugu muhiimsan Inter waxaa imaaday Hakan Çalhanoğlu oo si bilaash kaga soo qaateen dariskooda AC Milan waxaa kaloo imaaday Joaquim Correa oo Inter Milan ku soo qaateen ama €10 million ay bixiyeen lacaga kan la gadaalay ka bixin doonaan sidoo kale ciyaartoyda Inter Milan imaadeen waxaa ka mid ah daafac lagu magacaabo Zinho van Hasden ay ka soo qaateen kooxda Standard Liège €10 million ay ku soo qaateen dhinaca kale waxaa kooxdan imaadeen Seldon Brice oo ay ka soo qaateen PSV Eindhoven wuxuu ku imaaday €12 million sidoo kale ninka lagu magacaabo Mati Darmian heshiiskiis joogta laga dhigay €2 million ayaa lagu wareejiyay kooxda Parma ciyaartoyda ka tageen waxaa uu qaalisan Romelu Lukaku oo €115 million ku qaateen kooxda kubadda cagta Chelsea Ashraf Hakimi €60 million waxaa ku qaateen kooxda Paris Saint-Germain Mati Bolotana asigana heshiiskiis joogta waxaa ka dhigtay Napoli oo ku qaaday €19 million Andre Bellamy waxaa amaah lagu siiyay kooxda Empoli halka ninka lagu magacaabo Zinho van Hasden asigana amaah lagu siiyay kooxda Genoa oo sidoo kale bixiyay €10 million bal markaan soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan kooxda Inter Milan xilli ciyaareedka maxaa u soo galay naadiga Nero Azzurri horyaalka Talyaani waxay kaga jiraan kaalin saddexaad sidoo kale tan hoggaanka 4 dhibcood waxaa kaga heysa kooxda Napoli halka dariskooda AC Milan ay ka sareeyaan 2 dhibcood horyaalka 7 kulan ciyaareen so far so good waa Simone Inzaghi kooxda horyaalka Mahomo laakiin markii la fiiriyo daawadayaasha qiimaha badan kooxdan waxay ku leeyihiin UEFA Champions League 2 kulan ee kooxdan ciyaareen kulan dabcan waa laga badiyay garoonkooda jooga Real Madrid ka badiyaan kulan barbardhac waxay la galeen Shakhtar Donetsk ilaa iminka ma aysan guuleysan Inter waxaa waajib ku ah kulamada Champions League 4 kulan oo harsan inay kooxdan guuleystaan si ay dabcan qaybaha knock-out kugu soo baxaan dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxdan xilli ciyaareedkan targetkeedu muxuu yahay
ujeedka Inter Milan seasonkan u ciyaarayso xitaa horyaalka inay difaacaan maadaama ay yihiin naadi awood badan xilli ciyaareedka horyaalka ku guuleysteen waxaa la aaminsan Inter horyaalka inay qaadi karto oo difaacan karto sidoo kale tan kooxda Inter Milan targetkooda labaad wuxuu yahay koobka horyaalada Yurub oo sanadii ugu dambeeyay ku fashilmayeen inay soo gaaraan qaybiis ugu dambeeyay laakiin haddaba halis ay ku jiraan Inter Milan targetka ay leeyihiin qatar u geli kara marka overall target Inter Milan xilli ciyaareedkan wuxuu horyaalka inay difaacaan iyo UEFA Champions League inay qaybiis ugu dambeeyay inay soo gaaraan si ay dhaqaale fiican u helaan bal markaan aan soo qaadana ciyaartoyda kooxda Inter Milan xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican dhanka horyaalka markii aan Firna Jaka ugu sareeyay 6 gool oo shabak koobsaday Lautaro Martinez wuxuu dhaliyay 5 gool Joaquim Correa idaafac lagu magacaabinayo iskreena waxay dhashay min 2 gool Nicola Barella xidigay kale min 1 gool oo shabak gaarsiyan ina caawinta hadii aan Firna waxa ugu sareeyay Nicola Barella oo 5 gool caawiye Jack iyo Hakan Janhanaglu iyo Federico Di Marco min 2 gool caawiyan Mati Darmian 1 gool ayuu caawiye dhamaan tartamada kala duwan markii aan Firna kooxda Inter Milan waxa ugu bandhig fiican Jack oo xagaagan kasoo qaateen kooxda Roma 0 ku imaaday asigana bandhigis aad u sareeya sababtoo sida haatan u diiwaan gashan ciyaarankan 6 gool ayuu shabak koobsaday 6 gool dhashan dhamaantood Italian saraada Lautaro Martinez wuxuu dhaliyay 5 gool asigana 5 gool wuxuu ka dhaliyay horyaalka Talyaaniga sidoo kale Joaquim Correa wuxuu dhashay 2 gool midna iskreena asigana wuxuu dhashay 2 gool ciyaartoyda kamid ee Matias Fassino Evan Brestage Hakan Janhanaglu Arturo Vidal Nicola Barella Federico Di Marco iyo sidoo kale Mati Darmian min 1 gool shabak koobsan Inter horyaalka ku fiican waxay ka dhaliyeen 22 gool laakiin UEFA Champions League kooxdan 2 kulan ciyaartay wali shabaqa ma isan gaarin dhinaca kale golayaha lagu magacaabin handana bajxil ciyaareedkan high flying ma aha sida season kore ma ahan sababtoo qaladaadkiisa badan la iminkan waxa u soo gashay 2 kulan shabaq isna difaacada kulan seerada talyaaniga ah iyo sidoo kale markii la fiiriyo kulan ka tirsan UEFA Champions League daawadayaasha qiimaha badan bal markaan aan soo qaadano kooxda Inter Milan iyo fixture-ka damcan u diiwaan gashan kulamada ciyaaradana markii hadda laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada Inter Milan waxa u diiwaan gashan kulanka ugu soo horeeyay sabti 16 October kooxda Lazio safar in ciyaar ka tirsan seerada talyaaniga kulankaas waxa wixii doon hadduu alla idma 13-19 October inay garoonka San Siro ku qaabili doonaan kooxda FC Sheriff oo dhankaasi dabcan Moldova ka socota iyo UEFA Champions League labada kulan guuleysatay waxa wixii doona dabcan 14-18 October kulan adag waxay la ciyaar doonaan naadiga Juventus waa kulan derbiga Italia ah oo aad iyo aad indhaha lagu heyn doono dhinaca kale markii la fiiriyo 14-18 October Inter Milan waxay safar u yihiin kooxda kubada cagta Empoli markii la fiiriyo 13 October bishan waxay ku soo gabagabeysan doonaan Inter Milan inay dabcan naadiga u doonaysa garoonkooda ku qaabilayaan November markii la guda gala daawadayaasha qaran badan laba kulan ciyaar doona sida u diiwaan gashan kulanka ugu horeeya 3 November 4 iyo UEFA Champions League waxay safar u yihiin kooxda Sheriff Tiraspol ciyaarta ugu dambeysana 7 November waxay kulan derbi maajla ciyaar doona kooxda AC Milan ciyaar xiisa badan oo ka tirsan seeraha Talyaaniga kadibna waxaa la arki doona waajibaad gudashada qaramada marka Inter Milan waxa u diiwaan gashan hadii la isku soo laabto dabaadkan ugu soo fool kulamo adag ciyaar doona Italian saraada waliba 3 kulan oo kamida Lazio iyo Juventus AC Milan ayaa la ciyaar doona kulamadaas oo dabcan go'aamin karaan macaanka lagu magacaabo saagi kooxdiisa Inter Milan maxaa u hirgeli karo wareega koowaad ee saraada Talyaaniga ugu dambeyntii aan soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan kooxda Inter Milan iyo soo kale akhbaaraadka news ugu dambeeyay naadiga laga diiwaan gelinayo ciwaanada ugu dambeeyay waxaa qayb ka ciyaarankooda lagu magacaabay Joaquim Correa waxaa la sheegay jug inay soo gaarsiiso kala tan ciyaarankan daawadayaasha qiimaha badan xulka Argentina tababarka uu la qaadanay in haatan uu wadi waayay saadarte macna Simone Inzaghi ciyaarankan waxaa loo sheegay markuu ku soo laabto kooxda Inter Milan in shaki la gelinayo ka qayb qaadashadiisa kulanka ugu soo horeeyay oo laasi dabcan ay la ciyaareen dhinaca kale Nicola Barella waanu qaadanaya sababtoo ah Talyaaniga qandaraas kordhin u diiday wuxuu dalbada sanadkii la siiyay 6 milyan oo euro haatan waxa la sheegay kooxaha Paris Saint-Germain iyo soo kale waxa la soo xiray Atletico Madrid laakiin Inter qandaraaska ciyaarankan kula jira wuxuu ku eegayaa June 2024 saadartay kooxdan culays badan ma saarno sida haatan ay daabaceyso la gazeta del Sportivo ina akal Inter Milan wuxuu ku dhawday qaadashada Lorenzo Insigne ciyaarankan waxa dalab u soo bandhigay Man United Inter Milan bilowga todobaadkan laakiin haatan Corriere del Sportivo waxa la leeyahay Talyaaniga wuxuu dooran doonaa Inter Milan si uu seeraa Talyaaniga baaqi ugu ahaado ciyaarankan qandaraas kula jira kooxda Napoli wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan sidoo kale sheekooyinka Inter Milan waxaa qayb ka soo qaadan kana Alexis Sanchez wuxuu aad iyo aad kaga caraysan yahay kooxda Inter Milan Janiska aysan siinin macaaniga xulka jili Martinez Lazarte wuxuu qirtay in Sanchez uu ka xun yahay sida uu la dhaqmay macaani Simone Inzaghi ciyaarankan wuxuu doonayaa bisha Janaayo markii la gaaro inuu kooxda Inter Milan isaga tago ugu dambeyntii haatan shabakada lagu magacaabay Gazeta del Sportivo waxay daabacaysaa Inter Milan in dabcan ay doonayso ciyaaryahanka Brazilianka lagu magacaabo Gabriel Jesus inay amaah kaga soo qaataan dhigooda Manchester City bisha Janaayo kadibna ciyaaryahankan tayada wanaagsan gacanta ku soo dhigan 40 jirkaan tayada wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan City wuxuu imaaday Janaayo 2017 markaasoo dabcan 32 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Palmeiras balse haatan wuxuu diyaar u isbedelnaaday inuu sameeyo sidoo kalena uu ku biiro kooxda Nera Azzurri qandaraaskiisa wuxuu ku eegay June 2023 guud ahaan barnaamijkan Team Focus oo aan diirada ku saarnay kooxda Inter Milan intaas aan ku
kusoo idlinayna barnaamijkeena xigteen focus waxaan kusoo qaadan doonaa kooxda Manchester City waa ku maasantiin daawashadeena hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe ino saar assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.